maanta waxaa kan marti nooga fanaanada weyn ee Jawhare Aadan Cashuur oo ka mid a fanaaniintii ka heesi jirtay inta badanna ku soo caanbaxday waddanka jamhuuriyadda Jabuuti, hadda waxay degan tahay magaalada Boorama. Jawhare, maanta ayaan nasiib u yeelnay inaan wareysano ku soo dhowow barkulan. Jawhare, waxaan ku weydiinay bal goorta aad fanka ku soo biirtay, goorta aad fanka bilowday, bal inaad nooga waranto taariikh nololeedkaaga, halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad ku soo barbaartay. Anigu Boorama ku barbaaray, anigoo yar ayaan Boorama hooyaday waxay keeneen, laakiin magaalada Burcakibir la yidhaahdo ee u dhow weliba xaafaddu ay u dhowdahay Silmo Labaari ayaan anigu ku dhashay. Aabbahay hooyaday Jabuuti isku qabi jireen, laakiin anagoo yaryar iyo hooyaday aabbahay kala tegay, Boorama ayaan ku barbaarnay oo ku kornay. Wataa ku leekaanay labi istaatkii baan tegay Jabuuti, saddex istaatkiin ruwaadi ugu horreysay ee Xasan Xiliimi yala soo ayaan qaaday. Abuwaan qaaliya oo qiimo badan, ilaahay ha u naxariisto jannadiisa ha ka waraabiye ah, oo aniga infacti qaali igu ah dareenkayga iyo damiirkayga. Xasan Cilmi waayadiisii saddex baa isku faantay ayaan qaaday, oo ku jirnay aniga Cabdinuur Alaale, Aamina Faarax Wabar, Nimco Jaamac, maxay ahayday Cabdiwax Xamar Qoor. Waa la badnaa, waa ruwaada ugu qiimo badan Jabuuti wixii ruwaad laga dhigay aniga iga horreysay iyo iga dambeysayba ruwaad la midii ma jirto. Xasan Cilmi waana lahaa. Imisadii bay ahayd waqtigaas? Saddex isteedkii bay ahayd. Maxay ka hadlaysay markaa saddex baa isku faantay? Saddex baa isku faantay. Waxay ka hadlaysay dee waa waqtiga iyo wacyiga, waa shalay toole iyo maanta iyo berri. Bal markaad markaa waxoogaa dadka aan waqtigaa saddex isteedkii daawan ee nasiib u helin ruwaayadda saddex baa isku faantay, bal markaad ka sheekayso amase aada uga sheekayso dareenka ay ka turjumaysay iyo waxyaabaha ka hadlaysay? Ruwaayad qaali ay ahayd. Maxay ahayd anigu waxaan ka turjumayaa dhaqankii hore iyo dhaqanka maanta lagu jiro, iyo maxay ahayd adduunyadu isku midba maaha sanadba sanadka ka dambeeya. Markaa saddex baa isku faantay. Xasan Cilmi baa lahaa, ruwaayad caadi un bay ahayd oo shabeelnaagood oo kale un bay matalaysay. Waxaad ka warantaa markaa kesiisi ma jiraan? Waa kesi. Waxaa ka mid ahayd dunida barankii hoos loo ridiyo yegaa karoon raanida xardhani iyadoo ragragan ramaduday naatiirayada lagu raarayba waroobera dabaroorayo isku kay ruxde. Waa hees aad iyo aad fiican. Waxaa inta badan laga maqlaa idaacadaha iyo telefishinada. Waa qaali baa ahayd, nin qiimo badan baa la sameeyey. Hees kale oo heesii baa jirta aniga Aamina Faarax Cabdinuur Alaale iyo in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ubax. Aamina Faarax baa odhanaysa kuwaan isku facaanahe wanaaga furdaamiyo su'aal faxan oofayo fagaar ha balan dhige falaari gilgilashayo miyay ku godaa fudayd hafaane fadal dameer fadal dameer fardaha mala baratama. Anigaa soo galay waxaan odhanayaa fadul iyo nacas firgaday fariidku haddaan wadan fikri ma la ficiltama fogaa fiiradeer hayeeshee
fortunate. Farsama lagu abiyo, ma faye full hello. Farsama lagu abiyo, ma faye full hello. Abdunur baatna sokale. Abdunur baat sokale. Hello, sir. How are you? Horan ya. ده أنا بقول لك شو أمي حرة يعني عم تسأل ذوها اللي سين يستدوا يسين كدايو نعرابني بتشعلي عجنو أنا بقول نسقى تشعله أنا لو نادر أنا يا روايتي خلايا مارت أنت قعل هوي قعل محي قعل هوي قعل روايتك تشتبه قعل هوي يقعل قعل هوي يقعل قعل الله بقردتي هسا أنا فرح مكقاطو حويران إن الله هذا قال ترتي أنا قا يرضى قعلة يحويران فرح أنا بقول لبا إنه ما هو ولا نهاي يا يعني أنت أترشدة أو إن تشعل دعي أخذ كي يبغى كل حدا بحليس أنا بروح أسمع قاعد دلكو عقريرة كل قشة دقاقة توفق توشة كمبي يا حمبارة وما ديك قنول مكاي قرش ويدي بام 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 وما ديك قنول مكاي قرا شويد قرا عليس قرا عيد قرتي حلو نقو قعلو ولا هلو فرم بررم بام بام قعلو ولا هلو قبدوي قرب دوبن واقن كي قرا شيلو قضب هيدين وهذا هذا القيام بدن مرتب بدن كوجيتو شو هروح عندو شيء تينا تقيل قاتي مر فيلم لودي جي جبوتي جبوتي فيلم كام يعيبوها وحلا إذا فيلم كاسو حلا إذا ليلي في في لكن فنانين تقدم بكوجيتي نوك كذا ليلي فنانين تقدم بكوجيتي وح كوجيتي عبدو حمر قار وح كوجيتي بحي هذا مستجاب عاد نفع جر إلى كم مكان يبغى مترسم على الله مرضيا فنان كوي كده معي فنان تقدم كوي كده أنا كبر كوي حلا ليلي أنا واحد مثلي دكتور كذا عطى أيام واحد سكرتير أنا كي يو حبيب البليف ما كان قام بصوت وتشقى دكتور كو قالي أنا ودكتور كي وزف كروين ما كده ما أكيد بابي ما ضح ذي بلاي ودول جيد المسك أنا واسيد دينو قف شقى دون يو كقابل يا كدير بدي لاي بابور ما كان فيلم واحد كم تشين أنا واحد سكرتير هم يلا بدن باب يعني اللي قدو بيو ده إلى إربار كميات استنتج استنتج فيلم أبلوس فيلم لعب بدلك بحر يروح محمد عن لو بحي في في يوين ليلي يا ليلي في في يا ليلي أنا يا حبيبي واحد أنا في في بالورني حبيبنا ليلي بالورني برنامج فيلم وين بوها ولعب بدلك بحر يدي إن بدن بعد ما في فنك الجبوتي كسوتي كبعد إنت هسا بدن الله يبشرين هذا وسمال لك قاضم أنا ده روسي هست اسمه سو لندن إمك تشوفه ميسجي يقعد كبس سجالة حبا وش على هيسكل وحس جنا يسميه حبا وش على هيوقع ضرور عافي ماديو ديجار وتقوليو دوب صبحنا هاي تنتس لكيو تحير بالي غدالي تنتس لكيو تحير بالي غدالي قد أنا وقد قم عن إيه دخل بحية بوان دوبر بدن های وانندیگا خبوب های ربو ربو دور حکیسیو دمعی گتقوار ربو ربو دور حکیسیو دمعی گتقوار درم با کلی های می دلی گتقی کری حسن کنی با حسن کنی با هست کلا وحیت اولی او جدید ون ولی دومی یا چطور کور می هست اتفاقا وصلنا ایلی ولی تو اهل دالی شک هست هاي كاس تصلي بلي شو ديو هذا هو عروس يلا
in fankii dib loo soo nooleyn iyo muntaa mar laga baxay saad u aragtay aad u aragtaa anigu horta fog wuxuu ka bilaabmay haashimo boor muu ka bilaabmay cabdisalimo iyo qadijibalwo ayuu ka bilaabmay maxay ahayday waxaan oo dhan waxa weeye ugu asal oo fasal magaalada boorma u leh sayridhiga ayaan leenahay waxa weeyaan saddexdeedaan leenahay waxaan leenahay harimaadeedaan leenahay ciyaaraha aabbahay baa ku jirjiray anigii waa beri raggii ka qaaday buu ahaa folklor dhaaniska waqooyi galbeed koonfur geeyey buu ahaa adduun weyneho oo dhan uu kusoo wada maray diyaaradaa la saari jiray madaxweynuhu qiimeyn jiray fanka maxayd iyo fanaaniintaba maxamed siyaad barre laakiin iminka anugu fan la qiimeeya ma arkayo tartanadan iyo waxana waxaan u arkayaa anugu maxay ahayday wax qurux badanoo kaljirkiisii la bedelay mabaan u arkayaa dhaantada laftirkeeguna sidii ay ahayd aan ku aragnay sanguba u ciyaaray cidna uma ciyaarsatay ma la odhan karaa jawhara fanka waxaad ka siidataa xaggii waalidka anugu waxaan ulahay yirirti mid hidaayma sayridi waan ciyaaraa buuggii sayridii xitaa waan haystaa bal waxoogaa aad noo bismillaahi salallah calaahi hooyaahe bismillah salallah calaahi hooyaahe saddex goor baa dhaataa marka dambana waxa odhanaysaa hindi canfar maxay carab intu bay ku dhanaysay ilaa waxay ahayd meel boqortooyo duntay adduunkan la gooshiyo iminka socdana awdal marka sayla ilaa herar unbaa ka shaqayn jirtay waxaan ku weydiiyey kamaraha marka soomaali ahaan looguma karnay laakiin si insaan loo qaadi jirin baan waa loo qaadi jiray halabuur ma tahay oo ma samaysataa heesaa waan heesaa wan cud macaanahay waan heesaa wixii la ii diibo laakiin haddii aan isku dayo inaan midho samaysto inaan codeeyo intaan tago qoordhaab ama seeraha ama meel cidlo oo kayn ah ayaa shimbiraha xitaa dhowo qooga yaa laga samaysan karaa talabaad waxaan wax weeyaan damiirkaa wixii ku jira yaa turjumaysaa maay ma buraanburun waxna ma alifo abwaanadu waxay ii diibaan anugu waan idhaahdaa laakiin haddii ay qabsato oon isku taxalujiyo inaan waxa samayn karo waxaana samayn karin ba ma jirto waxaana moral bay u baahan yahay haashim taas waxay ahayd jawhare aadan cashuur fanaanada weyn ee ree awdal ree jabuuti iyo guud ahaan geeska afrikaba oo aan mareysa ka qaadaynay aad iyo aad ayaad mahadsan tahay jawhara sida fiican aad noogu warantay riwaayadahaagii filimkii iyo wax kasta qayb kastood ka hadashay sayligaha ahaato iyo wax walba ood kasoo qayb qaadatay baan kaaga mahadcelinaya adna waad mahadsan tahay haashim